حاجة جعل كان لوجا بدني أنا وأنا هي وما بدني مرك جعل كان ومرك أنا ما هو لا قفل جعل هذا ولا ما أنا مكسون ته يقول داعي قفل سكود عن مشرتي يقول داعي ما أنت لا كان جرد ملا زمرك يقول داعي حقولين داعي يا الله فوتشين ما دام ما نفر حياته وحي فرحات فرحات هلين وحي مرجانا إني وين ليه استعفت قلفتن وكقادين تيراني عندي هاري سكور تيراني يكون ربطعين الدوت ما دار يابا هيه بس لي أدي يا مركا تعال كوني وأنا جا واحد قرن غدا نك هالأبور كان مركي وقبرت على هذا وأمانة صح أنا إريادي مركا تري أنا وأمان أم ليه بيدك وحي لهذا أمان ما سكلا إيجا غلوا هذا صح marka in layga daaya ifcana lehedo may boorta hal iyo laba lagu yirsi ya hadii aadii lagu maqlay xitaa waa kaga cuur daaran mar qaati baan uga noqono in qalucan yahay kala dadka ha haddii waxaan leenahay wixii wax ka yimaadana waa cuurdaan way haye gabar marka aan jaclay baan amaanay haye waxaan ir burburkiyo day baba ilka bololku naafay haye day baftada mariha baatiga bil xumaantooda bil xumaantooda طيب وكذا الباع يمرق عمانك بربوران عمانك بربوران طيب بسك يا بساستي وهلفها بحالك يدون طي بحالك يدون طيب بيتك بعون مدرت بدنك الدور صومي طيب بشمها بغانك يورينجي نغرت اللوبو في شي وديانا دي موقتة هي طيب بسادة بدارتي عندها بوحسن في شكوذ طيب بدنا ذا بمبيرة ذا وجهك بوترك يوفيها طيب الله عبرورتي يوحق لها بريدة لالاتة طيب اكتدى برورتي يوغن ذا بولانك عن رئيسان طيب اذا رجي بدين عبالتك هينواي طيب الارق ادين واحد بالعنق روح لبوديسة طيب هذي يمدبول مغيه ايبر برياني طيب هذي يمدبول مغيه ايبر برياني طيب اكتدى برورتي يوغن ذا بولانك عن رئيسان وعذر موكتة معلنك استطاعه ومعلنك استطاعه مشكلة ذا way boqnaa bayur waxa weeraday boqnaa baruurti xaq laha waxa weeray bulanka aan reysan dayba aad rag badan oo beledku hayn way dabalaydu wax bilaan qurux la boodaysay dayba hadii mid bal maqan yahay ibir biryana day boqnaa yaa hayre farta go'do ma joogto markaga biisaday waxay joogays waxaad shiiyay ma dhacay ma yahay shil ma dhacayna way si wadaa oo ha say waxa weeray waxaa weeraday buqtada baroortii qandada bulanka aan reysan dayba aad rag badan oo beledku hayn way dayba arag adoon waxa bilcan qurux la boodaysa dayba hadiyo mid bal maqan yahay ee berberiyane day dayba guyo arka soo iga guyo waxaan bandhigayna hadaba abwaanada bal haye waa aragteen hadashil lacin waa amaan haye joogti isku laasidii adiyad nigeri dhacayda keri farinaya dhicin gabadhiina joogtay waa amaan maansada marka idaha baridu laalaan waad u taad ka sheekeynaysa ma amaan baa ya tii burnay ninku war heer iskood ka dhawaaqay ya ma amaan baa marka hadda marka hadda jacburkaagu jacaylkii kugu dhacay ma qas duwiso noqoto amaantiis ma ya si sabab amaanto amaanto nim meel bay la gashaa haye aqas ugu gashay waxa taan ku sheegay moqta sax qoftana beel laga ma tilmaamo haye qof kasto fool xun iyo qof kasto qurxoona waa qurxoonta in la yaabe rabta marka ilkaha burbursan iyo barida laalaada iyo calanka burburan iyo ya meshay ka muuqdeen calaamad taa leeyahay oo laga beeri waayay laakiin waa jecel Soomaa ah dhacay hada jecla waa meesha amaanta abwaanad hor ka dhidireen luqunteeda dheer iyo tahay daa uslamoodii waxyaabihii khatarta daa uslamoodii in dheeraleedu amaan ma ahan mad hal ayde in dheeradu ma qurxmo in qurxoona haddii ugu tahay kale in sa sariiban waxay leedahay ay fool fool xun ilkeedo leedahay abwaan ka qabsado in qurxoon tahay indha deeray ku qurxoon qof bashara kuma qurxoon deerada ku qurxoota deerada ku qurxoota daa uuskana maxaa ku salaftay geel iyo uslumoodi geel iyo luqunteeda dheer iyo hada geel iyo xayawaan in qof bini'aadam lagu masalo marka hore waxa qurxoon ma tusaale hawl soo qaatay sababtoo ah waa ki roobka mar la aaday waa tii mar la tagayay ilkeeda dhidaha ha mar roob la dhaca meel mar meel dhidaha urubta suniyaha bildalatiyo sida qaas lagu dhigay sodiga taas waa qurux ninka sawir buu bixiyay soo qurux ma jeeganta iyo fad galbeed la moodi waxa soo dhana waa qurux bishaadarta iyo suniyaha isku si bay u eegay marka soo amaanta qasmi gelin oo wakiisina ila soo amaanta ficilada laakiin ganya faras la moodi
أمان ماركو سنجيسي داكسري كور كاس مايا كاسي واحد كاسي تشوي بقيميني ها سو حلي ما انت يد الشيء لهي سو انا حلي قيمه سمي هذه يا سيد كل سبب الى لغته وكل شيء لكن هل غلطتي هل كي غلطتي لك ني ورت انو ان فرحدا اد جيدو اركيسو واخ لو فرحو او حتى ان كو فرحو ما اري ما اركن هو وحدا ان كمرغودنا وا اركي لكن مرغدا يا فرحدا وا انما مع العسر يسرا صح الهي بقى الدون كلا هو شو اسكا سوتها وقته هو اسكا 10 لكن هدا ابو انا ميه او ميه لكن عقلي يركا و هو اي شيغيا ودنكا ان كو نولahay markan feeriyo waxyaabaha dhacaya nidaamka jira waxa ka tiri anigu hadii alle ku reey qaab aan u farxoon ilaahay maanta waxa ka tiri sa ya waxa ka tiri sa waxa ka tiri ha wax walba iska qareeban oo hadda ma aragtay si hadda abaan ku sheegay xilliga hore lama joogo xilli nolosha kale abla ablaysneed qof walba kaalin uu lahaa doorkiisa loo nabad gelinayay gabyaa oo gabyaa aha heeso oo heesa aha sheekh oo sheekh aha wuxuu sidee maahan wala isku cayn gabaar ma garatay sax ما أول بوال إسكا بوليدي مارك هالكاس انجوغنا وحوا كيري بل هيا نوشي أنا بقلنا عني قيري قيساش سوغان تالف تركيضان كادلي هيا سيدا هادي أبوان كوشيه غاي وحا عركي وحا انتالا إسكا شاكتي لين هالهيس السمية للي يهي وكم مدن يهي نين لي يغانو قوى يدي سو بضع وكم مدن يهي بان عركي واجانس تاس واسكا النصيب صح واسكا النصيب هيا ايه عركي ومارك وحا عير برارتو انت تبرتا قبايان كهله قباي قباي ما حاتان اسويدي ما نسي ادو ما حاتا تخي ما حاتا قبايو وخي marka waxaan raa waqtiga abaan ku sheegay tirkiisa inaan yar ku soo koobo wuxuu yiri suuganta jeer aan dhawayn jeelal baa kacay jeelal baa kacay jabiskeeda duulkii dhigo jabadka aas aasay jabadka aas aasay jiridana adkayaa wadada jeexay oo falay jeexay oo falay juddi ugu horeysaba dadkii jamacada weeleeyay jibt iyo kuwii soo kordhiyay jaraska luuqdeed inkastoo jaliilkay murtida jaga ka gaarsiiyay juddi la isku dhaafay dadaal joogto loo wado jab cusub ninkii raadiyo jiray meel aafa jilqabkeed ma waayay god ay jaray duufeen jamacadana la isku waxta waxay leen dad waa dadkii hore warna waa mid ku yiri taas waa been waa mid aan ka soo horjeedo aqligayga waaya cid cusub ninkii raadiyo jariyo meel aan faajil qabkeed ma waayay god ay jaray ilduufeen war waa la dhameeyay hadda tiraan iska seexdo waxba hagaagi maayaan marka jaamacadana la isku ma bariyo jeesta iyo buuga jamaahiirti koow laga dhaxlo heerarka jeedalshii iyaga jasuurada naxwaha jeekimo saxay jafaajil qaday uga tagaan jabiye xeerkeeda jacbur iyo dibkood lama tirsan jiifta iyo heese jurun iyo jimcaali iyo sidii jaamac iyo qowdhan jakatooradeedii markay janaladii weyday iska joqjoqayeen ilmaha janiska u helay waa kuwan moqta iska sheeganay iska joqjoqayeen ilmaha janiska u helay adigoon humaag jilicsan iyo qalad ka jeebjeebin kuma sama jawaab la ordayo juuq cariyaha dhahay qafiyad jeheysiyo gadaal xaraf ka jaangooya dhowr jimeeyayaal iyo sharciyo jabaqda miisaana shaqal gaabka joogada bacshiyo laxanka joosteeya joogsi iyo habraac lagu gartiyo meerisiya jiray jin wuxuu ahaadaa tirsiga jiidan dhirirkiisu yaa lama kala janjirshee markii loo jamciyo toos waana jaran jar kala leexato qaarbajaad yahay jinwi kugu qalqaalashiyo adoon jabasha kaa keenin jeedii lama yiraa maanse aan loo jacayl qabin moogta inaad hadba jardiinka hal abuur baanahay bajaaj qoftan la raacdo inaad uga sheekayso kuwa jardiinka aad qasada kulleyta ku soo dhegto macnihii ka qaadaysaa suugaantii marka waxa jeedii lama yiraa maanse aan loo jacayl qabin gabayguna jilin kuma wacniyo jaaran iyo buuq waxaan ka soo hadlayay gabay kuma jirin hay ahaayeen suugaan marka la yiraahdo waa wax kale maansadu wax badan isku jirta gabayga hadda gooni u soo bax gabayguna jilin kuma wacniyo jaaran iyo buuq jikra weeye laba dhun la iyo jib aanan tamay jidka ugu haboon iyo markii janis lala eegto jin wuxuu leeyahay karabeen jirta ka xulay hayeeshe jidiin iyo kuwa janan iyo xoolo inta dheef ku jiriyeen murtida jawr ku faaqiday janta fagax markay noqotay oo jamanay haadka wax la yiri jabay mudan lugta jilibka dhaaftahay jaray xooyin baa dhacay waqtiga sanba wajaad waqtigu haddii aan wax walba sida ay yihiin looga run sheegin oo aan walba itaalkiisa uu soo ku ekaan sax yaa iska sheego waxa ku kontrolayaan wax waxay aqoon u lahaayeen ma garatay wasii waa ka wasii socda siiga musiibada ha siil ka taa haye jiray xooyin baan dhacay waqtiga sidan baa wajahday jirka qora ku way baray ahay amaasa jiiraanka jilib jilib sida looga dhigay jasba jas qaxay inta la isku jeedshay warmaha jagas ku siiyeen jarmaadiyo waxa weeray
haajirmaadiyo waxa la isayaa jeer kasti in leeli janna lama shaqaysto iblis jaamano gali mar haduu jawaab wacay dalkan jawrarka u loognay jarxun baan ka toornay intan qaran ku jiisaabin jalka iyo sin isku hamoon oo ka kala jiitay caalamka janaa fiyo ku shiray jayna iyo baaris shacab kuna jareerada bidaa waali noo jilay walaal yaa ay aan kuna jareerada bidaa waali noo jilay jin kula rafiiq baa dhacday oo jaair ka taliyo jufa jufa u gudubtay la waa jaar isaaminay jin iyo jir iyo jabhada waalan iyo jaaxidiyaha ka caya janta una galeen ku xay jiilku aaminay dad samir ku joogaan nimcada kamay kuma jisaaran jin wax ka jixol kay amuruhu noqdeen ku iyo jiilal ba yaa jixol kay amuruhu noqdeen gu iyo jiilal ba nasriga jugsoo yiri dalko jilicsan kaalmeeyay jigjigeeyay ay waka jid walbo marayay cirku wali jibaadkiyo madan jeenay nagtiisi iyo barkaduhu jirdhaw ay noqdeen jilina weeya jirdhaw iyo jili fantaan baan maleenaya shilaw taa hadaan ku xujeey ma fuli kartaa ka soo marka barnaamijka kala bay aan raga kala yimid waqtiga waa marka hore waxaan ku hormarayaa dhaantada hay gabar aad u jecel yahay moqtay waawriyan سليد إيا صون كرام بيحيه سوكي يو هبلو ملاي سيره إلا قبل دبقى عيد والا قارن ياما إلا دقى مغشين بين دي ايا سرويل إيا ساعد يا أقضوه كسوري يرود تسافيه يا مركي صوبانو سردوو إتراها كسلام فير صنبوغ عليه وصلك واد ديال غاف ما قالته اي هذا كتوج يا ها هي مركان انتاسو هلكاس بهي